assalaamu caleykum waraxmatullahi wbarakaatu maalintii labo boqol iyo shan iyo soddonaad ee duulaanka gardarada ah ee israa'il ay ku haysa marinka kasa ciidamada gumaystuu waxay sii wadeen duqeymo dhowre oo ay ku garaaceen guud ahaan marinka kasa iyada oo wasaaradda caafimaadka ee marinka kasa iyo guddida gurmadka deg deg ah ee rafax ay sheegeen in ciidamada gumaystuu ay xasuuq cusub u geysteen dad barakacayaal ah oo ku sugna magaalada rafax kaasi oo galaaftay nolosha in ka badan labaatan shahiid iyo tobanaan dhaawaca saacadihii lasoo dhaafay wasaaradda caafimaadka ee kase ayaa sheegtay in lix iyo afartan qof lagu dilay guud ahaan marinka kase boqol iyo toban kalena lagu dhaawacay afar iyo labaatankii saacadood ee ugu dambeeyey ciidamada israa'iil ayaa sii wada duqeymaha ay ka geysanayaan koonfurta magaalada rafax telefishinka al-jasiire ayaa ku soo warramaya in tobonnaan qof ay ku dhinteen tiro kalena ay ku dhaawacmeen duqaymaha israa'iil ee rafax tan iyo waa berigii saaka halka tiro kalena ay ku dhinteen duqeymaha dhanka jabeliya ee gagaarka cisbitaalka kamaal hay-adda qaramada midoobey u qaabilsan arrimaha qaxuntiga ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in ilaa hal milyan oo qof ay ka qaxeen magaalada rafax ee koonfurta marinka qasa saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafay dhankooda guutada alqasam ee xogagaska caabinta ee falastiiniyiinta ayaa sheegay in -e -so dagaalyahaanadooda -e -sh ay guri meynaysan ku qarxiyeen ciidamada gumaystaha israa'el gurigan oo ku yaallay -ya koonfurta -um magaalada rafax xubno ka tirsan ciidanka gumaystaha israa'el ayaa ku dhintay kuwo kalena way ku dhaawacmeen iyada oo guutada al qudusna ay sida oo kale shaacisay inay duqeeyeen goobo ay ku sugnaayeen ciidamada gumaystuhu madaafiic gaadhaya ilaa lixdan xabo ayay ku garaaceen gawaadhida dagaalka iyo askartii la socotay kuwaasi oo gudaha u soo galay agagaarka koonfurta magaalada rafax dhaqdhaqaaqa xamaas ayaa sheegay in gumaystaha israa'el ay sii wadaan beegsiga teendhooyinka barakacayaasha xilli xasuuqyo cusub ay ka wadaan aagaga rafax xafiiska warbaahinta ee qase ayaa war cusub oo uu soo saaray waxa uu ku xaqiijiyey in ciidanka gumaystahu uu siddeed iyo afartan saacadood gudahood ku dilay laba-iyo toddobaatan qof oo barakacayaala kuwaasi oo intooda badan lagu duqeeyey teendhooyin ay ku soo barakaceen iyaga oo duqeeyey teendhooyin ay ku lahaayeen goobo ay iyaga laftoodu sheegeen <imitation> inay nabdoon <imitation> yihiin <imitation> afhayeenu hadlay ciidamada gumaystaha israa'el oo ka hadlay duqaymaha ay ciidamadooda u geysteen teendhooyinka ay ku sugnaayeen shacabka barakacayaasha ah ee reer falastiin kadib markii dhaliican weyn ay caalamku u jeediyeen wixii ka dambeeyey duqaymahaasi ayaa war-saxaafeedka uu soo saaray afhayeenku waxauu ku yidhi duqaymaha aagaga rafax waxaannu ku beegsannay argagixiso laakiin weerarka ayaa si aan ulakac ahayn waxa uu u galaaftay nolosha falastiiniyiin halkaasi ku sugnaa ilaa hadda ma cadda sababta keentay duqaynta ay ku dhinteen dadka rayidka ah ee ka dhacday magaalada rafax waxaana weli socdo baadhitaanka waxaan qaadnay tallaabooyin dhanka ammaanka ah ka hor inta aanaan qaadin weerarka rafax si aan u yarayna waxyeelada soo gaadaysa dadka rayidka ah sidaasi waxaa yidhi afhayeenka ciidamada gumaystaha isra-el kadib xasuuqii ay u geysteen dadka rayidka ah ee reer falastiin gaar ahaan tiindhooyinka ay ku sugnaayeen barakacayaashu israa-el ayaa sidaoo kale dagaal qarsoodiya ku qaaday maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada israael waxay u dirtay hay-addeeda sirdoonka gudaha ee loo yaqaano shimbis si ay cadaadis iyo hanjabaad ugu geystaan saraakiisha sarsare ee maxkamadda dembiyada ee caalamiga ah sirdoonka israa'el ayaa la wareegay isgaadhsiinta mas-uuliyiin ka tirsan maxkamadda dembiyada caalamiga ah oo uu ku jiro kriem khan wargeyska dagaar diyan ayaa daabacay macluumaadka arrintan ku saabsan warbixintiisa waxa uu ku sheegay in netanyahu uu muujiyey cadaawadda iyo xiisaha uu u qabo howlgallada sirdoon ee ka dhankaa maxkamadda dembiyada ee caalamiga ah mas-uuliyiinta maxkamadda ee waxyeeladu ay ka soo gaadhay dhanka israa'el waxaa laga soo xigtay in sirdoonka israa'il ay la socdeen oo ay dabagal ku hayeen shaqaalaha hay-adda falastiiniyiinta kuwaasi oo la xidhiidhay mas-uuliyiinta maxkamadda dembiyada waxaana hay-adda shimbid ee sirdoonka gudaha u qaabilsan maamulka talaabiib ay u adeegsatay barnaamijyo wax lagu basaaso si ay u basaasta tilefoonnada shaqaalaha falastiiniyiinta iyo saraakiisha maamulka maxkamadda dhanka kale ciidamada gumaystaha israaiil ayaa go-doomiyey cisbitaal ay ku jiraan kumanaan barakacayaala oo ku yaala xerada jabeliya telefishinka al jaziire ayaa sheegay in ciidamada gumaystaha israael ay go-doomiyeen cisbitaalka alyemen al, al siciid oo ay ku jiraan kumanaan kun oo barakacayaalah oo ku sugan xerada jabeliya ee waqooyiga marinka kasa arintan ayaa kusoo beegmaysa iyada oo madaafiic is-dabajooga lagu garaacayo magaalada bayt xanuun ciidamada gumeystaha israaiil waxay gudaha u galeen waddada alsikha halkaasi oo ay ka bilaabeen howlgallo burburin ah oo ay ka wadaan magaalada beyt xanuun iyaga oo adeegsanaya cagaf cagafyo ugu yaraan lix iyo soddon kun iyo lix iyo sagaashan qof oo falastiiniyiina aya da ayaa lagu dilay koob iyo siddeetan kun boqol iyo lix iyo soddon kalena waa lagu dhaawacay dagaalka israa'iil ee ka socda marinka kiso wixii ka dambeeyey toddobadii bishii oktoobar markii xoogagaiska caabinta falastiiniyiinta ee xamaas ay gudaha u galeen qaybo ka mid a dhulka ay israa'iil xoogga kaga haysato falastiiniyiinta dhanka diblomaasiyadda haddii aan eegno dowladaha sbain airelan iyo norway ayaa si rasmiya u aqoonsaday dowladda falastiin kadib markii toddobaadkii hore ay sheegeen inay siddeed iyo labaatanka bishan mey oo maanta ku beegan ay si rasmiya ugu dhawaaqi doonaan aqoonsiga dowladda falastiin aireland ayaa si rasmiya u aqoonsatay dowladda falastiin kadib shir ay yeesheen gulaha wasiiradu talaadadii maanta dowladdu waxa ay sheegtay kadib bayaan ay soo saartay inay ka soo horjeedo oo ay cambaaraynaysa dagaalka israa'iil ee marinka kisa dowladdu waxay falastiin u aqoonsatay inay tahay dal madax bannaan waxayna oggolaatay in ay abuurto xidhiir diblomaasiyadeed oo buuxo oo u dhexeeya dublin iyo ramalla ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay dowladda airelan safiirka airelan ee falastiin ayaa la magacaabi doonaa iyada oo ay weheliso safaarad buuxda oo airelan ay ku yeelanayso magaalada ramalla dowladaha sbain iyo norway ayaa iyaguna qaaday tallaabooyin kuwaasi la mid ah iyaga oo si buuxda u aqoonsaday dowladda falastiin sida oo kale waxay sheegeen in safaaradaha ay iswiidaarsan doonaan hay-adda qaramada midoobey u qaabilsan caafimaadka adduunka ayaa war cusub ka soo saartay waxyeelada ay ciidamada gumaystugu gaadhsiiyeen adeegyadai caafimaad ee guud ahaan marinka kase iyo shaqaalaha caafimaadka ee halkaasi lagu dilay tan iyo intii uu dagaalku socday waxaana ay shaaca ka qaaday in toddobo boqol iyo saddex iyo labaatan ka mid ah shaqaalaha caafimaadka lagu dilay dagaalka kase milatariga israa'il ayaa ugu yaraan afar boqol iyo konton weerar ku qaaday xarumaha caafimaadka ee marinka kase intii uu socday dagaalku waxaana ku dhintay toddobo boqol iyo saddex iyo labaatan ka mid a shaqaalaha caafimaadka sagaal boqol iyo afar iyo labaatan kalena waa ay ku dhaawacmeen sida ay sheegtay hay-adda caafimaadka adduunka ee w h o weerarrada ayaa curyaamiyey nidaamyada caafimaadka ee deegaanka iyada oo mid ka mid a cisbitaaladeennu aanu hadda si buuxda u shaqaynayn ayay tihi hay-adda qaramada midoobey islamarkaana cudurrada faafa ayaa si xawliya ugu sii faafaya guud ahaan marinka qasa sababo so, la xidhiidha cidhiidrhiga iyo nadaafadarrada baahsan ee halkaasi ka jirta taniyo intii uu dagaalku socday hay-adda qaramada midoobey ee caafimaadka adduunka ee w h o waxa ay diiwaan gelisay ku dhowaad hal dhibic shan milyan oo caabuq oo ay ku jiraan busbus iyo xanuunno kale sida lagu sheegay warbixinta ay soo saartay sawirradani waxay muujinayaan falastiiniyiinta ka qaxaya magaalada rafax halkaasi oo dhowaanuun ay ku soo qaxeen kadib markii ciidamada israa'iil ay ka soo barakiciyeen guud ahaan qiybaha kale ee marinka kasa haddana waxay haatan dib ugu qaxayaan goobiya ay hore uga soo qaxeen ee waqooyiga iyo bartamaha magaalada kasa حلي <applause> تانجي <applause> دا إسرائيل أي كان تالاكو كرا عين بارتماها مغالا دا إياد أو أي وهليان دو قيمة ننك أو أي جيسان يان دياردها دقالك إيقو ميستاه إسرائيل